dabxoogan ayaa xalay fiidkii ka kacay suuq lagu magacaabo suuq boocle ee ku yaala degmada Dharkeenle ee gobolka Banaadir. Dabkan ayaa sida ay wararka sheegayeen waxa uu ka kacay koronto, wuxuuna baabiyey qaybo badan oo ka mid ah suuqa bartamihiisa. Qaybaha uu dabkan xoogga badan oo saameynta ku yeeshay waxaa ka mid ah qaybta bacdlaha, qaybta dharka, iyo qaybo kale oo lagu iibiyey hilibka. Ganacsato badan ayaa xalay fiidkii lagu arkayey iyaga oo badbaadinaya hantidooda. Xaafadaha ku teedsan suuqan oo lagu magacaabo suuq boocle ee ku yaala degmada Dharkeenle ayaa waxaa u dukaameysa taga dad badan. Gaadiidka dabdamiska ee dowladda hoose ee gobolka Banaadir ayaa ku guuleystay in ay damiyaan dabkan, inkastoo uu khasaare nafeed uusan geysan. Wararka qaarkiis ayaa waxa ay sheegayeen dabkan inuu ku kacay koronto, wuxuuna isku heer ahaan khasaare geystay 100 mitir, sida ay dad goobjoogayaal u sheegeen telefishinka Star TV ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale dab ayaa shalay ka kacay suuqa weyn ee Bakaaraha, wuxuuna saameyn u geystay ganacsato badan, wuxuuna si gaar ugu kacay suuq lagu magacaabo suuqa Cabdulshideeye. Waa dabkii labaad oo muddo 24 saac gudahooda kaga dhaca magaalada Muqdisho. Cabdirashiid Sandheere, Star TV, magaalada Muqdisho.